حسن إساق إن كبدن بقول يستيتن معلين أوقاتي تابر كمعلين مدى ويبحين إسي جامعادة برعو يونيفرسيتي أي هابين كي حالي تو أشهدين لغو سيي هوتيل دالي مغالدة برعو مناسبة دن السوق بان قابسي جامعادة برعو يو حكا سوقيب غلي قدوميها جامعادة برعو قدوميه كوحيغينك مدى حبوست جراتويتك جامعادة برعو كشاقالها اي جامعادة سي معلمين تي قادتي تابر كان معلين مدى هيا سيدو كلي لطليها يسدوها وزارة وحبرشادة يقوبل كوتوغلر ماير كدقمد برعو waxaan ugu horeeyay tiba halkaasi ka hadlay dhinka kulliyada postgraduate ka ahmed muuse iyo sidoo kale madaxa ududda shaqaalaha jaamacadda burco muqtar muuse oo ka warbixiyay muhiimadda ay leedahay tababarka macallimiinta la siiyay ee 180 ka dhan dowrkii ama kaalintii ay kulliyada postgraduate ku ay ka qaadatay guud ahaan fikradda in macallimiinta la tababaro waxa ay nagaga timi kulliyada social science ka fikradaas oo markii hore kulliyada ka dhalatay runtii oo ahayd shir ay iyagu shirayeen inay ka soo baxday in macallimiintu baahi loo qabo in la kobciyo habkooda wax dhigista iyo gudbinta arintaas markii ay timi waxa ay kulliyadu gashay inay sahamiso baahida ugu mudan loo baahan yahay in ay qaadato waxaan la arkay in dhowr eriyo oo ay ka mid tahay sida ay ula jaan qaadi lahayd qarniga 20aad wax dhigista ee tiknoolajiyada ku saleysan in aan ku saleyno macallimiin 220 ah ayaa isu diiwaan geliyay inay tababarka ka qayb qaataan 220 ka macallin waxa ay dhamaystirtay tababarkii si buuxda 180 macallin oo caawa halkan shahaadooyinkii ku gudoonsan lagu gudoomin doono runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay'adihii kala duwanaa ama laamihii kala duwanaa jaamacadda nagu taageeray inaannu tababarkaas qabanno oo ay ka mid yihiin waaxda maxaytay academiga iyo waliba maxaytay shaqaale kala duwan oo jaamacadda nagala qayb qaatay sidaan u hirgelinahayn barnaamijka jiraan arrimahaasi kulliyaduhu waxa runtii ay qayb weyn ka qaadanayaan inay kobcdo aqoonta iyo tacliinta ardaydeennu ay leedahay tayayntaas ayaa tababarkani runtii uu dabada ku hayay waana runtii uga mahadcelinayaa cid kasta macallin kasta oo waqtigiisa wax ka soo jaray oo tababarka qayb qaatay iyo macallin kastoo tababarka bixiyey oo isaguna qayb ka noqday ugu horeynayn waxaan u mahadcelinayaa kulliyadda school of post graduateska jaamacadda burco oo inoo soo qabanqaabisay inoo fulisay barnaamijkan tayeynta waxbarashada ama tababarka macallimiinta jaamacadda mar labaad waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale macallimiintii guud ahaan ka qayb qaadatay bixinta tababarka macallimiinta lagu tababarayay waqtiga kooban oo isugu jiray macallimiin ajaanib ah iyo macallimiin waddanka u dhashay labadaba wax badan bay noo qabteen wax badan baynu ka faa'iiday sharaf weyn bay markaa ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan aada u bilan dabcan barnaamijkan fulinay waan dareemi karana waxaan filayaa macallinka soo ka qayb qaatay wuu garan karayaa halkii uu taagnaa markii hore iyo markii tababarka la galay waxa uu kordhay waxay ka muuqan doontaa seenu filayno tayada waxbarashada ardaydeenna waxay la tahay barnaamijka la fuliyay waa barnaamij ka mid ah shaqooyinka uu aasaasay ee xafiiska human resourceska jaamacaddu in diploma lagu sameeyo shaqaalaha in la training gareeyo marka dabcan wax badan baa sii qabatay maan filayaa waanu sii wadi doonaa haddii alla ka dhigo trainingska noocaas oo kale ama macallinka loo qabto ama staffka kale jaamacadda loo qabto xafiisyo meel kaleba oo waxaan runtii maaha xaq is weydiinaa wixii aynu tababarka u galay ee kilifay wax ma iska bedelay taa qudheedina hadii xafiiska iyo marisoosku wuxuu saaran yahay inuu dabagalkeeda sameeyo in la practically loo qabto wixii kale marka laga tago heerka shahaadaysto
ugyaran waanu training teacher trainista iyaguna dhankooda waxa halkaasii hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macallimiinta tababarkan qaatay iyo sidoo kale macallimiintii bixinaysay tababarkan oo badnaa janab and we know that because of good education we can develop good leaders for the country for the future and so I'd like to congratulate the University of Boro for this initiative of training its lecturers for providing professional development for the lecturing staff because we know that without good lecturers we won't have good students and we won't have good graduates waxaan rajaynayaa inaan halka hore uga sii socono oo aynan oranun and hooha tabarka weynu qaadano then we are proud of ourselves for sure we are proud of ourselves laakiin inaynu halka hore uga socono baan ayaan u dhigilayna kulliyada social science ku waxay isa fikrado badan oo jaamacada lagu horumarin karo oo tartanka dunida ay kaga qayb gali karaan aan ayaan hayna waxaan rajaynayaa inaanu maamulka soo marno sida aanu aan u soo tibino sanadka iyo maamulka jaamacadda waxaan rajaynayaa inay u dhug yeeshaan bacdama arintii ka timi halkaasii ay isu keentay xadigeena intaas ah dadnaa een anigoo ku hadlayaa een mid ka mid ah macallimiinta training ka qaatay oo ka hawl gala een kulliyada ICT-ga waxaan aad ugu faraxsanahay inaan helnay training sidan oo kale ah isla markaana lagu horumarinayo oo kor lagu qaadayo aqoonta macallimiinta sida caadiga ah waxyaabaha training-ka anigu personally aan ka faa'iiday waxa ka mid ah in training-keena ama wax lay teaching-keenu uu ku saleysan yahay teacher center oo aanu ahayn student center That's a big problem. So we need to change that. Barnaamij kan aan isugu nimi. Runtii waa barnaamij qaali ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda qaybiisa kala duwan iyo macallimiinta inta iska kaashatayba. Een waa fikir cusub. Sida la jeegay macallinka halka wax ka dhiga jaamacada kalena waxbu ka dhiga. Marka taasi waxa macneedu noqonaya inaa u tababarteen jaamacadii hadhan macallimiintoodi ee waxan kala aad iyo aad ugu mahadnaqay mar labaad de macallimiinta ee tababarka la siiyay inay de halka kale wax ka dhigaan ay u gudbiyaan haday jaamacadii haday dugsi sare tahayba inay u gudbiyaan aqoontuna saa la sheegay waa la kororsaday de ay maanta idinka u dhalinyaraha inaa kororsataan waxan kal mar labaad macallimiintii tababarka bixinayna ayana waynu mahadnaqaynaa ugu dambeyntii waxa munaasabadda soo gunaanaday gudoomiyaha jaamacadda Burco University Dr. Ciise Nuur iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Professor Umar Xiis iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero oo dhamaantoodba ku dheeraday muhiimadda ay leedahay tababarka macallimiinta la siiyay munaasabadaad u qaaliya runtii oo ay nagu xafladeeyayno in ku dhow 200 oo macallin oo dhameystay tababarka macallinimada heer jaamacadeed caalamka nimanka uu ka guureeyba habkii hore ee wax loo baran jiray waxa loo guurey virtual learning system online baa loo guurey marka waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa isbeddel ayaa imanaya tababarkan runtii ee hindisu si kastaba ku yimaado waxa amaan mudan dhinacyada kala duwan ee ka qayb qaatay sidii ay doorka ka qaateen waxa halkan amaan uga soo jeedinaya kulliyada post graduate ka oo kaalin wax ku oola ka qaadatay isku dubaridka iyo maamulka waxaan amaan uga soo jeedinayaa halkan aan la ilaawi karin macallimiintii tababarkaas macallimada dhigtay ee heega ka wahayd oo ay qaarkood ku bixiyeen habka loo yaqaano virtualka qaarna ay joogeen waxaan runtii iyagana amaan aad u wanaagsan soo jeedinayaa hormoodada kulliyadaha ee horkacayay macallimiintooda ee soo dhiiri geliyay ee iyaga laftoodu fadhiyay ka qayb qaatay waxa ka soo baxay ujeedooyinkii aan ugu talagalay qaar ka wacan oo ka qiimo badan ayaa ka soo baxay waxaan rajaynayaa daaladmo jaamacadda Burco inay halka ka sii wado tababarka macallimada ee ay siinayso macallimiinteeda aqoon loo xiray dad la soo tababaray muddo halkan waxaan doonayaa inaan ka xuso jaamacadda Burco fikirka markay keentay markaanu rogrogeynay waxaanu walaa barjad badan bay nagu kacaysaayo lacag badan bay u baahanaysaayo baarka maynu iska dayno
لكن وحن آد وقوم حد نغيا معلمين تي فلنتيرلي ينتلون كل دقينا أيقوه الريان معلمين تاجاني بكيالكم فردا يا معلمين تي كلا سوماليات أكا قيب قادتي مركا تاسو وحي تسيسا مركا وحلو قبتو سيدا عادة اللو قبتو سي فلنتيرا إن وحكا سلقا مردالين كرو شام عدونا ديار بيدين لتاي إني مارتو وحي كلاسيس كي بيدين هيسا معلمين تي بيدين هيسا وقتي كي بيدين هيسا أوليس كسانا كنوغو هيسا ديار بانو دين هاي At the end of it, I would like to thank our foreign teachers who have committed to their effort to do whatever possible that they can do for this kind of training. Niya chamada buro, o anarte kaha. Islamar kana maalimiti chamada idigayal kinchogan. Hongaru salamayar dinkhege aldakaydir. Damal Hassan. Islamar kana kamida maalimiti ogu fiyan kuliyda. horumarinta bulshada marka labaad kale halka waxa laga hadlayaa caawa mowduuc farxad weyn leh oo aan aaminsanahay sidaan filayo inuu yahay markii ugu horeysay ee jaamacaddu ay macallimiinta wax dhigaya ay tababarto to our foreign teachers who came from long distance to produce our professors and doctors thank you especially Aaron I hope you will teach Somali for your colleague teachers you have been here for 10 years, so it's not possible to say I cannot speak Somali fluently. So I hope so. Thank you so much. Gabagabadiina waxa halkaasii sii wada jira loo gudoonsiiyay shahaadooyinkii macallimiintii qaatay tababarkan macallinimada oo muddo ka socday jaamacadda Burco Nuux Maxamed Cabdi CBA TV. واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها 10 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها لبعد 10 بعد كوش بنكرتها